dadan fajacaya ama kaaga gelisay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax ayaa dhawaan waxa isku aroosay lamaane wiil iyo gabadh ah. waxaana wiilka arooska cusub galay uu ka shaqeynay mid ka mid ah warshadaha kala duwan ee soo saara roodhida la cuno. waxa uu wiilkaasi shaqada tagi jiray xilli hore oo aroortiya isagoo kici jiray 5 subaxnimo. haddaba arooskan cusub ayaa markii ay wada noolaayeen muddo ku dhow ilaa 7 cisho ayaa wiilkii gabadha qabay maalin uu ka joogay shaqadii kadib markii uu ka cawday xanuun. waxa maalintaasi badankeedu uu ku qaatay gurigiisa oo ay ku wehelinayeen ooridiisa cusub iyo gabadh u ahayd mixiisad aroosada cusub oo sidii dhaqanka iyo caadada arooska Soomaalida u ahayd si ay u toddoba bixiso saaxiibadeeda arooska ula joogtay. ninkan guriga lahaa ayaan indha saarin gabadhan ooridiisa waa mixiisada oo xijaab iyo niqaam ku labisan jirtay inta uu guriga joogo. haddaba maalintaasi uu shaqada ka joogay ninkani oo Ilaahay wax kale ka tusay ayaa waxa uu maqlay gelinkii dambe ee maalintaasi cod ku sheekaysanaya qol kale oo aan ahayn kii uu ku jiray. codkaasi uu maqlay waxa uu ka duwanaa codkii dumarka ama haweenka. waxaanu fahmay in guriga uu ku jiro qof rag ahi isagoo u yeedhay ooridiisii cusbeyd ee uu qabay. waxaanu weydiiyey qofka la joogay ee la hadlayay ee uu fahmay inuu yahay cod rag. waxaana gabadhii ugu jawaabtay waa aniga iyo Heblaayo oo ah mixiisadii guriga ku noolayd muddadaan arooska ahayn. kadib markii uu ninkii arooska ku qanci waayay jawaabta ay siisay gabadhiisu waxa uu baxay dibadda isagoo tagay saldhiggii ugu dhawaa. taliyihii saldhigaasi uu tagay ayaa waxa uu ku soo daray 2 askari oo u soo raacay gurigiisa. markii ay yimaadeen askartii gurigii ayay ugu yimaadeen labadii qof waa aafadiisii iyo gabadhii u mixiisada ahayd. askartii waxay niqaamkii iyo xijaabkii ka tuureen gabadhii mixiisada ahayd mise waxaaba kaga soo baxay qof rag ah. fajaciya ama kaag ayay ku noqotay ciidankii iyo ninkii guriga lahaa. kadib waxay labadii qof u kaxeeyeen saldhigga. dhacdadan oo badiba ka yaabisay dadka inta maqashay ayaa la filayaa in maalinta berri la keeno ninkaasi iyo gabadhaasi toddobaadka isku mixiiska ah ee ku noolaa guriga caruusada cusub. waxaana warar xogaal oo aanu helayno sheegayaan in markii booliiska Soomaaliland ay weydiiyeen aroosadaasi sababta ay ninkan ugu qarisay saygeeda cusub ee ugu labisay dharka dumarka waxa ay u sheegtay ciidamada booliiska in uu ninkaas hore ay isjeclaayeen. ciidamada booliiska Soomaaliland oo baaritaano dheer toddobaadkii u dambeeyay ku waday dhacdadan cusub ee magaalada Hargeysa dadkii ka yaabisay ayaa waxa ay dadku aad u sugayaan waxa ka soo bixi doona go'aanka maxkamadda.